ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا دمان مرتي شرفك وحنكو سلامينا سلام في سلاح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركي حيقة وحن إذا كما أدعلنا وقتي إني قالي قاها وأنوسو هورتين سيا نغلسو قيب قشان حفلة دان ودهان مرتي دا كرميرها وسارد كرميرها دقمدا بوساسو جامعاتها دلالها وخبر الشدة مؤسسات كدعوية والدين تا معلمين تا بعض الصحافة دا يعرضوا بأي دمان كسوق قبل ياشا وعندي كم هذا علنا كسوق قبل كنا ونعكسن ما أنت وحيش حفلة يعني أمة لا أنت هاي إن أكون ماموسنه أو كشرفنه oo farxadda iyo raynta kala qayb qaadano ardayda quraanka kariimka ah xifdisay oo dhameysay kalaamka ale ardadaas oo dhan 225 arday ee 222 wiil iyo 222 gabdhood iyo 103 wiil ee sidoo kale waxaan ganaysaa ku sharfeynaa ee ardayda ka gudbeysa fasalka 8aadka oo gudbeysa secondary-ga oo iyaguna tirada oo dhan tahay 196 arday 224 wiil iyo 72 gabdhood ardada quraanka dhameysay waxaan leenahay juhdi badan baa waalidkoodii soo geliyeen muddo dheer ayaa soo wadeen hadda quraankii waa xifdiseen maanta waxay u taagan tihiin inaa shahaadada quraanka la gudoonsiiyo waxaan laga rabaa marka hadda wixii ka dambeeya inaa quraankii gacanta ku siiyeysaan xifdigiisii sidoo kale culuumta quraanka iyagana sii guda gashaan oo sii barataan sida tafsiirka iyo qiraa'aadka iyo waxyaalihii kale saa ogtihiin waalidku juhdi badan buu geliyey waxaan laga rabaa in aad si gooniya ugu abaalgudaan oo abaari u noqotaan oo aad tiraahdaan rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira alla ugu naxariiso sidii iyaga markaa yareereen inay ugu naxariisan jireen saa ogtihiin waalidku wuxuu rabaa oo waxa idiin barayaa oo juhdiga iyo intaa idinku bixinayaa waxa weeye inaad qof baariya noqotaan sidoo kale waalidku waxa ugu wanaagsan uu ka faa'iidaysto oo ilmaha laga rabo waxa weeye inuu noqdo walad saalixa waladun saalix yadcuu lah oo markuu dhinta u duceeya hadduu ka dhimasho horeeyaba marka arday kasta waxaa laga rabaa inuu arrintaa ka soo baxo si gooniya ardada ka gudbeysa fasalka 8aadka oo gudbeysa dugsiga sare gaar ahaan dugsiga maxamed cawaale oo daarubiri iyo maxamed cawaale waa isku jeelan yihiin waa dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe ardada si gooniya waxa u leenahay waxbarashadii steepkii koowaad baa hadda gaarteen janaajaradii koowaad baa cagta saarteen weli wax badan baa idii dhiman weli wax badan baa idii dhiman dugsigii sare jaamacaddii heerarkeedii marka waxaan idinka rabaa inaa halkaas waxbarashadii ka sii wadaan sidoo kale inaa ilaalisaan akhlaaqda waxa la yiraahdo oo akhlaaqdu inay wanaagsanaato oo dad akhlaaq leh oo ee ka muuqato waxbarashada iyo waxay barteen oo aan ahayn ma garanaysaa ardada suuqa iska jooga waxba baran oo kale ama waxyaalaha fooda dheer aa samaysaan ama dharka najiska waxyaalahaas oo inaa ka dheeraataan baa la rabaa oo waxbarashadii ee idinka muuqato ayaa loo baahan yahay saa ogtihiin iskoolku wuxuu caan ku yahay ilaa muddadii la aasaasay oo 2004 ahayd in uu sanad kasta kaalimaha hore ka galo imtixaanada centerlayska ah iyo sidoo kale in ardaydu dhammaantood ay wada gudbaan taasna waan idinka fadhiyaa waan idinku duceynaa insha allah inaad doorkaas ka soo baxdaan sanadkii hadda u dambeeyey tobtanka fasalka 8aadka madrasada daarubiri arday bay ku lahayd sidoo kale dugsiga sare oo isagana iskoolka qaybtiisa sare ah tobtankan isaguna arday buu ku lahaa marka arrintaas maanta waxaa la yiraahdaa maalin kasta waa ninkii jooga ninkaan idinka rabaa inaad doorkaas ciyaartaan insha allah waalidka waxaan leenahay si gaar ah aad baa ugu mahadsan tihiin la shaqaynta iyo garab istaagga ardada iyo madrasada baa garab taagan tihiin si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaa maamooyinka oo iyagu markasta garab taagan dugsiga oo la socda aabayaashana waxaan leenahay idinkuna doorkiinni waa qaadateen weliba ardaygu markuu soo gaaro fasalka 8aadka ah xoogaha wuxuu gaaraa sanad muraahaqa marka aabaha waxaa laga rabaa si gooniya inuu la socdo markuu secondary-ga dhiganayo iyo wixii ka sarreeyaba
maamada laakiin waxa laga yaabaa inta ulaha faska sideedka uu yahay inay hoos si fiican u wadi karto intuu ilmuhu yar yahay laakiin hadduu ilmuhu weynaado waxaa la rabaa aabuhu ruuxiisu inuu doorkiisa qaato insha allah arrintaasna waalidka ayaan leeyahay dugsigu xoogga wuxuu saaraa inuu kobciyo akhlaaqda ardada aqoonta tan maadiga iyo tan diinigaaba markaasta arrimahaas ayuu ka shaqeeyaa iyo qofka inuu si gooniya u dhiso oo ka dhigo qof waxqabad leh oo dadkii iyo dalkiiba wax ku soo celinaya oo ka shaqaynaya han leh oo mahaaraad leh oo wax shaqaqabad ah marka arrintaas ayuu u taagan yahay waxaa dareemaysaa sanad dugsiyeedkii u horeeyey ee dugsiga 2009 buu ahaa sanad waxaan ka wadaa ardada ka gudbaysa fasalka sideedaadka 2009 ayuu ahaa 14 arday bay ahaayeen maantana tirada intay laagtahay waa arkaysaan waa tiray 200 ku dhow waxaas waxay dugsigu ku gaaray waa tayada iyo wada shaqaynta waalidka iyo macallimiinta iyo maamulkaba ka dhexaysa marka arrintaasna waxaa soo jeedinaa in la sii xoojiyo oo markasta aan ku dadaalno inaan juhdigeena intaa ka sii labalaabno si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta ama barayaasha dugsiga Daarubiri iyo dugsiga Sare Maxamed Cawaale oo markasta la garab taagan dadaal iyo aqoon iyo juhdi badan ku bixiya siday ardada ay wax u dhigayaan ee u noqda arday miro dhashay wayna xaqiijiyeen ilaa sanadkaas laga soo bilaabo oo santarleyska Puntland ay bilowday 2019 ilaa maanta waa joogno 2022 intaasoo dhan ardada Daarubiri safafka hore ayay kaga jirtay kaalimaha hore ee imtixaanada santarleyska sanad aysan tiro ku lahayn ma jirin marka si gooni ah waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta juhdigaas badan ay bixiyeen xaflada si guud waxaan iyadana u mahadcelinayaa bangiga Sam Banki oo ka qayb qaatay xaflada iyo socodkeeda oo magaraysaa insha allah wax badan ka geystay xaflada maanta inoo dhacaysay qur-aanka iyo tan eidkaba si gooni ah bangigaasna ugu mahadcelinayaa Sam Banki dhammaan waan islaamaynaa insha allah juhdiga iyo dadaalka intaa ka sii labalaabno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh